إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ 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 بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وفتحي بكاعة ودلي الدبد بإذن كالسلام يسوم الدرية جبوتي تعسي إنا لله وإنا إليه الراجعون كل نفس ضائقة الموت وحن سوق عدي قريدة كتم الدي سهل محمود أحمد سهل محمود أحمد سعد عن إذن لحظ ليو أيو حقيها ليلي إلهي نحرس سي جنة الله كورابيو جنة الفردوس العالية يعني إلهي وقبر يينا كي كتاب كي سميدك تكو قبصد الله كردقو مرتي لجعل يهي الله كردقو سهل وشهيد كعنك حق درن بعد الشيء كعنك ودينا وقبحي حاليبان إذن لها سهل قرمت بينو قبهن يهي سهل مانتو ينو بهن يهي بان حالي إذن لها ساكن مانتن وكا حقي هلالي قلب كي بي كفورين سيدي دونان بيكا يلين راني ماسيوغا وحيو قيستين إنا إسكهور كحيان لكن سهل و شهيد كعنتو ذو كبحي يغا الدلي شلينا يغا الدلو صدحي تبصر ضد وصارنا سريرتا مانتنا يغا قلبكي أمر لعان كفرتي الله هون حريستو الله هون حريستو سهل يغا الدلي سهل يغا الدلي كعنكو ديقل ياشو دي دختر رضا وجوغا يكو بلميين سهل الله هون حريستو سهل وشهيد سهل وشهيد سهل وشهيد كعنك حق درن بادي الشيء الله هو النحريس السهل الله هو النحريس السهل إلهي وحن وقبر ينا مرتي لجعليها الله كردقو كي كتاب كي سميدك تكو قبصدي الله كردقو إلهي وحن وقبر ينا مقابلة الخير جنة الفردوس العالية يعني إلهي وقبر ينا إلهي وحن وقبر ينا يعني إلهي نحريس السجن كورابيو ويدي يا به يا ولاله يا قرنك دمان سمريي ما صادق الله انغا ودا سيو سهل قرنك جبوتو كبحي دلينت جبوتو كبحي الله اون حارستو سهل الله اون حارستو قلب كي بك فورين يا كيدي كفورا يا كيدي تاتابتا يا كوي قريه قريهين waxay ku sameeyeen iyaga garanaya sahal wa ka xalay baahayd waxay nooyeynay laha sahal wiino baahan yahay maanta xaqiiba yimiday maxaa la idin ka baahan yahay maanta inaad aaskiisa ka garab muuqataan maxaa la idin ka baahan yahay aas qaran inaad u samaysaan gacan ku dhiglayaashu su'aab joogsan maayaan reerka maanta cidlada ay ku qabsatay ee curadkoogii la dilay ee ilmahoogii la dilay in la garab taage in la garab joogsada loo baahayo reejibto maxaad ka baqaysiin maanta waa sahal shalay gadiid shaahay tii ka horreysay jabhay ahayd maxamuud cilmi bay ahayd iyo qaar kale oo badan maalin ba mid basta horteena loo jiidi allaha wada naxariista waa shahiid waa wada shahiid mahaday ahayd ilaahay naxariisteedii janna allaha ka wada waraabiyo dhammaan gacanta caaqay ku baxeen hawa dumadaada waa fooqaaga caaq ismaaciil waxaa dhacay adaa ka mas'uula curadada aad cuntay eed beerka kala baxday adaa ka mas'uula sahalna 13 sanadood ayuu sariirta u yaalay dhaawici booliisku u geystay haya cabdiraxmaan cali kaahin maktiba lagaaga fadhiyaa magti iyo ninkii xabada ku jiiday in maxkamadda nala horgeeyaan rabna madafay uu ku jiraa qaar kale badanna waa inay galaan cadaaladdu ma jirto gacan ku dhiglayaal ba dadka haysta dalka haysta dadka laynaya adduunka hanoo gurmado adduunka hanoo gurmado caruurihii baan laga laynaya cidna loo dhaafay male
curadadii baa sidaa loo laynaya dereer jabuuti maalintii alla keena ba tacsiya geeriya balanbaliya baas basanbaas bay u fadhiyaan caaq ismaaciil maxaad ku hadli maxaad adduunka la horiman meel walbaan gaadhsiinayna gadiidshuu labayn mahaduu saddexayn jabhuu afarayn intaa maxamuud cilmi iyo qaar kaloo badan de in kalena waad soo wadataa waad layseen maaha inta aan looga inaad qariseen baa badan de ay dadkoogu ay dadkoogu aamusan yihiin musanaabayaanay leeyihin haddaad sheegtiin waa layni baabi'in war ilaahay baa wax baabi'iya ka kaca fadhiga war ka kaca fadhiga war ka kaca fadhiga sidani dani nooma ahee ka kaca fadhiga war gurmada war ilaahiina ka baqa war dulmiga iska diida war daalimiintan iska korqaada caruurihiina idinku dulcunaya ilaahay ha u naxariista sahal sahal ilaahay naxariista sii janna allaha ka waraabiyo jannat alfardaws alcaaliya ayaan ilaahay sahal uga baryayaa sahal waa shahiid gacanka xaq daran baa dishay sahal waa shahiid gacanka xaq daran baa dishay saakay u dhameeyeen kuwii dhakhtarada u fadhiya gacanku dhiiglayaashahaba lagu ballamiyey qalabkii bay ka saareen waxay siirooga u raaciyeen lama garanayo sahal wakaa iyagaa dilay sahal iyagaa dilay iyagaa dilay dhakhtarkaa lagu dilay reanimasiyonogaa lagu dilay iyagaa dilay iyagaa dilay iyagaa dilay intaasoo cishaba waa kii baraaga jajab ka yaalay maxay reanimasiyonka qaylada yadii ugu geysteen waa la qaylo batay isdhaafiya yidhaaheen kani warkiisii baa bataye dee ilaahay sii lahaa ayuu isagu hortagay laakiin waa dumadiina maanta sahal waa shahiid idinkaa dilay sahal waa shahiid idinkaa dilay sahal waa shahiid idinkaa dilay ilaahay ka baqa reer jabuuto kacoo reerkaa garab joogsada war la aasa war la aasa haddaad la rogrogan weydeen aaska ha ku daawanina war aaska ha ku daawanina war wax waa idinkay barri idin wada sugaysaa war ka kaca fadhiga war ka kaca fadhiga war ka kaca fadhiga war ilaahiina ka baqo damiir iyo dadnimo yeesh iyo diin war xageed la'dihiin war xageed la'dihiin war xageed la'dihiin maanta waa idinka arkaya dee kiishada ee xabada la dhaceen ayay maantana dhakhtarkii ku dileen waka waa maxaa looga hadlay waxaa loo soo hadal qaaday maxaa loo yidhi waa la hadli weliba adduunkaa lagu horgeyn caaq ismaaciil yoo min alayaam waa lagugu xisaabin waa ragga lahee lagugu geynayuu ku jiraa tiradii uu buuxiyey waa raggaad lahee ka jawaabi doonta haddii ammaanada lahayo haddaad moodayso xaalka booree lulul ku yaala lahee wadanigii aad laysay baa ka badan wadanigii aad laysay baa ka badan curadadii aad laysay baad ka badan kuwaad beerkiiyo keliyaha kala baxdaa ka badan caaq ismaaciil way kuu taallaade xageed gali xageed gali bulcbulclahayde xageed gali cagabaruurow xageed gali gacanku dhiiglow xageed gali xageed gali meel ku qaadaana ma jirtay fi aakhirana waad cadaaban tahay adduunkana waa sal waxaad ku dhimaan silic iyo saxariir aakhirana rabbi baa ku sugayo qoortaaday wada sudhan yihiin kulli waa dumadaada dadkan hadlaysay waa dumadaada dadkan hadlaysay marka reer jabuutow sahal allaha u naxariisto allaha u naxariisto samir iyo imaan saadaqa dhammaanteen baa allah inaga wada siiyo sahal ha loo gurmado ha la kaco tacsida ha lala qaybsado tacsida ha lala qaybsado ha la garab joogsado ha la garab joogsado ha la garab joogsado in ilaahay naxariistiisii janna ka waraabiyo samir iyo imaan saadaqa allah inaga wada siiyo samir iyo imaan saadaqa allah inaga wada siiyo sahal faatixada umara sahal faatixada umara sahal faatixada umara waa shahiid sahal faatixada umara waa shahiid in ilaahay naxariistiisii janna ka waraabiyo samir iyo imaan saadaqa waalidadii iyo walaalihii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka jabuuti dhammaan allah inaga wada siiyo iyagaa dilay iyagaa dilay iyagaa dilay sahal iyagaa dilay iyagaa dilay sahal iyagaa dilay allaha u naxariisto allaha u naxariisto reer jabuutow aas qaran baan idinka baahannahay aas qaran baan idinka baahannahay inaad garab joogsataan baan idinka baahannahay reerka ha ku cidlaynina maanta maanta waad arkaysiin in gabalu dhacay waad arkaysiin hooyadaa maanta weerka xidhatay waad arkaysaan aabaha maanta dhibto haysatae gacantiisu maran tahay reerkaa gaajada loo xiray gurmad baa idinka baahan yihiin reer jabuutow ilaahay ka baqa caaq ismaaciil iyo etaa baraaleel ha ka biqinina waa gabal tegay waa habeen tegay sooma laabto maantaa laydiin baahan yahay ka kaca fadhiga ka kaca fadhiga sahal allaha u naxariisto sahal allaha u naxariisto sahal waa shahiid allaha u naxariisto allaha u naxariisto allaha u naxariisto faatixada umara faatixada umara faatixada umara faatixada umara waa shahiid gacanka xaq daran baa dishay waa shahiid tacsi qaran ha loo dhigo tacsi qaran ha loo dhigo ka kaca fadhiga ka kaca fadhiga reer jabuutow ismuujiya inaad isku duuban tihiin ismuujiya inaad dad ehela tihiin ismuujiya wixii laydinku yaqaana isgarabtaaga iyo gurmadka muujiyo reerkaa maanta garabkooga ha laydinka arko asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu faatixada ha loo maro sahal faatixada umara faatixada umara faatixada umara asalaamu calaykum